أبجي وننكي لا أذي دبدا هويني أجنبي كا أو قاري كري حيسو أيوهو كبحي إيربور كمقالة مقدشة سونيربو روفي برغاتي إبنك أيقا وحد كسو هذا شيء مساد الحديثة وحد يوقف لقادي شيء مساد الحديثة هو بيت الله واحد يقول المامتي إن أنا أهي قف جاهل أه واحد يقول المامتي قفك إن الحمام قد بيو واحد يقول المامتي إن حاس كي قبل شد الحديث أنكم مشقولي تصنع وقلت أتأذيك إيقا شيء إلهي حقي سمكي الآن وحنك أقبها أنا ريالي قلين مرك اللي عاتم قلدين هاي ما سوا صحصين هاي جواب ذو واحد ويان لي عاتم وحكو قلدين هاي أسوا مسلمة إنو منكر ملفو كسو صفرية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غيرت إذا قالي قوائد السلام يدل إيدي بد ماشي عندك دعوة نيسان سودة وذا إن مدونا يموقعك أنا كسي دير هذا وحجر الشيق أو مساجد الأحديث يقول سؤال لقادي أنا ربا إنا أجوابه ما يستغفر الله ولا شيقة وما جوابه لكن أردت إذا كأهدن أي أن ربا إن أن هل إلا با أنك دهو إنت أنا قد قلين موقعك هل مرة إلا دهو ذا شيقة مساجد الأحديث ولي بمالين جمعاء قد بل الدكان أيو وهو إيقا سؤال دهي هل مرة إلا دهو ذا إذا حاس كي قال الله فلان أسمين يا ورباب جاي وجاهل باتاي ورمقدش رسكي يا كجرة والموبيلاتي اللي يسكت ليا ورهداد حاسكا الذهب ربط انات سيسني ولا دومو انا رمت كو شيغاي والله مقدشه ديبا كجرا ما انت نينكا انت امدح سوهر استاجي حاسكي سيرا الذهب بان سينيا وانين كدعسن وانين والان وانين جاهل وانين وحا مقدشه كجرا وروهيني ان داود يا شيخ شرفت له مقالك واد اركتين wuxuu ka hadlayna safi aan bad ugu dhareegteen hadaba aniga waxaan doonayaa aragtideeda kaga aadan saddex qodob oo kaliya in aan ka dhaho in aan warka sii dheereeyo aniga ma jecli tan koowaad tusaale ahaan sheekha wuxuu ugu arkay aniga xumaan dacwada ama diinta islaamka in rasuulka kaleey salatu salaam sin xarisna ay umad ugu gudbin jiray adiga qof waraal ah qof ehelka ah qof asxaabta ah aad waxaad ku aragtay xumaan midda koowaad hadii aqil qofku uu yahay oo sheek dhameystiran uu yahay sida aan ka aragnay culimadeena oo ugu horeeyay sheek mustafa qofkiina uu imaado aad dhahdaa awalan walaalo waad qaldan tahay waxaad ku socotid xumaan waa ilaahay raali kama aha umadana raali kama ahan hafasahadin umada waa hadii qofka qalad lagu haayo walaalo iska dhaafsi hoosad ugu sheegaysa qofka waa uu ka qaadan waayay waxa ku furan wada labaad اهلوا لي قرابوا لي طولوا لي اصحابوا لي وضوء ما نسى ورقف كينا نار بو كصعدا وحفي عن ما سمينايو ومد حما بو اوجد بنايا ومد هلا يقبت ولا جيس بان جعلهاي جنا الربا اهل كد اوجد بنيسا وح اليو اما بو وح استهدي ادويسو قلب سد هذا كفرا او اه ان اضبب لك الاحكام هذا امضوا الهي ولين كان داوضا حمانو سمينا سانو ويلا كان ويلا سد هذا ميت كم ما اذن سمينين aniga qof la weyn kara ma ihi qof bulshada dhexdooda magac kula baan ahay hadiiba aan xumaan sameeyay meel aad igala soo xiriirtay ma weynayst comment ay isoo qori kartid lambarkayga youtube ku saaran yahay iga soo wici kartay meelaha aan u badanahay qof kasta yaqaan wadi kartaa baba jali igeeyo asxaabaan la yeeyo wada soo hadli kartay inta ma aadan sameeynin go'aankaaga kaga aadan inaad adiga qofka u xugmin karto sida ilaahay inaad tahay oo kale aad kaga hadashay tan labaad waxaad ka soo hadashay misaadi dhexdiisa waxaad igu af lagaadeysay misaadi dhexdiisa waa baytullah واحد يقول المامتي إن أنا أهي قف جاهل أه واحد يقول المامتي قفك إن الحمام قد بيو واحد يقول المامتي إن حاس كي قبل شد الحديث أنكم مشقولي تصنع وقلت أتأذيك إيقا قشي إلهي حقي سمكي الآن وحنك أقبها أنا ريالي قلين بل شد الحديث وحنك أقبها أنا ريالي قلين واحد دي أتأي قف كسعوده دعوة دي إلهي إن أمدي سوء قد بيو إن قضب كلابات واحد أويري بابا جاي أوناك سمينا يا هابا يراري qofkii ii keeno maadaama ay ku xiran yihiin 300 iyo wax ka badan waxaan siinayaa abaalmarin gaareysa $1,000 way hay intaana ka hadlintaas hal mar ila fiiriya muuqaalka youtube-kiga aan soo dhigay waliba 9 maalmood ka hor is ay ku dhayaan tahay in dareemi karo nolosha iyo maciishadeeda adag sida ay tahay wuxuu fahmi karaa qoyska hayn xaaladooda wuxuu fahmi karaa sabigan waxay u baahan yihiin dugsiga dhigtaan
iskuula ee u baahan wad aragtay muqaalka Soomaahan sagaal maamad ka hor ayay ahayd waxaan u gargaaray qoys waxaan dhahay ilaahay ha laga cabsado qoyska masaakiinta ah ha loo gargaar laba aabo ayaa ka dhintay waa hooyo masaakiin ah ilmaheeda dhar markay soo dhaqdo ayay dabka u shidaa haday dhar soo dhaqin ay xanuunsato cidna uma maqno ceelna uma qadno oo uma qadno cadil oo kaliya ayay sugeysaa shiiqo wanaagas aan sameeyay isdaqdas aniga aan dhiibanay ma sheegine hadal bay ku imaadaye hadii aadan wanaag u ka seenin wanaaga waxa uu yahay adigaan kaaga fadhinaye waxa rabnaa wadaaga waxa uu yahay inaad adiga naga jaahil bixiso aniga cilmiga jaahil baan ka ahay culamada baan u deynayaa waxa aad dhahday hadii qof muslim lagu dhihi karo amaba dacwo qof muslim loo gudbinayo hadii ay kaga aadan tahay in hadalkaas wanaag hadalkaas xumaan lagu dhaho qofka uu ku soo waanto waayna kulli taas culamadan u deynaya iyo shacabka Soomaaliyeed kulli anaga waxaan joognaa wadan diinta looga dhaqmo boqolkiyo boqol waxaan nahay islaam waxaan ku soo koray diinta waxaan ku dhaqmaa diinta waxaan ahay nin cibaadaysto santiisa waqti dugto soomo salaado ehelkiisa u gargaaro dacwada ilaahay gudbiyo mararka qaarkood inkastoo waa u badanaha aan ku dhihi karin ya waa soomaa waa salaadaa waan cibaadaysta waxaan ka taga malahan xajkana haddii aan aboodo ilaahay wuu igey doonaa ilaan kitaabka lagu yiribo haddii qofka uu aboodo wada loo maray leedahay haddii intaas aan sameeyo aadan wanaag u ka siinin kulli wanaaga wax uu yahay shiiqu waa adigaan kaaga fadhi qodobka saddexaad aan rabo aragtideeda kaga aadan muuqaalka iga soo sameeyay shiiqas inaan kaga jawaabo maya ma doonaa inaan u jawaabo sababtoo ah aniga cilmi aan uga jawaabo ma lihi laakiin shiiqu waxaan ku siinayaa talo haddii qof walaal ah aad aragtay ceebtiisa ilaahay subxaanahu watacaala waxa uuna faray qofka walaalka ceebtiis inaan asturno ma asturi weyse qofkinaad u imaado dhegta aad ugu sheegto waxa aad ka celiso intaba adiga ma aadan samaynin weliga iyo allaha iska ilaali qof walaal ah ceebtiisa in aad bulshada sumcad ama magac amaba sharaf aad kaga raadiso annagii caamka ahaa oo adiga kuu soo ordaynay aan rabnay jahliga nagu soo socdo iyo mugdiga aan kaga jirno inaan iftiin noogu bedesho haddii aad qaabkan oo kale noola hadasho ma kula tahay qof xumaan wax loogu sheegay inuu wanaag kuga bedelayo waa maya qofka xumaanta kusii adkaysanaa xitaa hadduu qofka dukanayna markaa dhahda warya taariku salaadaata ma dukatid wuxuu kule salaada adiga maa igu leh laakiin haddaad u imaada dhahda ilaahay ka cabso qof muslim baa tahay naar baa ku sugaysa berito anaga islaam maan nahay damir damqadaan leenahay qofka waxaa macquul ah inuu xataa ereygaaga uu wanaag u qaato wanaagaasna ilaahay adigeen ajir uu kaa siiyey maadaama aad qof cilmiga qur-aanka aad sheeganaya aad tahay waxaa fiican wadada wanaaga aad diinta islaamka uu rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay nagu soo gaarsiiyeen in aad noo soo martiday ahayd kulli muuqaalka kaga aadan inaan kaga hadla saddexdaas arrimood dhinacaas baan uga baxay culammada dadka culammada la sheeganayo oo diinta islaamkana rabo dadka inay soo gaarsiiyaan qaabka qaldanna ummadda ugu jawaabayo qaab qaldanna ummadda ula hadlayo weliba baytullaahi dhexdiisa weli saxaabi sameeya ma arkin weli ma arkin rasuul caleyhi salaatu wasalaam oo ilaahay soo diray oo waxaa sameeyey ana weligay ma arkin inta wax noola sheegaayey waxaan arkayay diinta inay ahayd mid nasteexa ah aysan xumaan ku jirin wixii ilaahay qofka uu ka madoweynayo ilaahay subxaanahu wa tacaala ee gaar u tahay isaga ka madoweynayo ilaahay qofka hanuunin karo ilaahayna qofka baadiyeyn karo adiga wax ma hanuunin kartid anigana wax ma baadiyeyn kari laakiin waxaan isku leenahay inaan wax isku sheegno maanta qof la weyn karana ma ihi haddiiba adiga aad rati inaad isoo gaarsiisid wadada wanaag waa igu soo gaarsiin kartay adigoo xaaskayga magaceeda soo qaadin kaga hadlin arrintaas kaga hadlin bulshada waxa aan u hayo aniga qof maanta in lixadkiisa dhammaystiriyaa miyi cilmiyaa soo barta kuma dhahaye waa ku shaqaysan karaa kuma dhahaayo laakiin afkaasaan ku xamaashaa afka markii lagu xamaalanayo qofka waxaa ka dhici kara gaf waxa uu geli karaa qalad waxa uu geli karaa dembi ilaahay subxaanahu watacaala tuubuu ila allaahi toobatan nasuuxan toobada ilaahay waa u furan tahay ninka sagaashan iyo sagaal qof dilaybo markuu ninka shiiqa u tagay oo yidhi sagaashan iyo sagaal qof wadaan soo dilayay ilaahay haddii aan dembi dhaaf weydiisto ma laga yaabaa jannadiisa in uu igu abaalmariyo shiiqi waxa uu yidhi qof sagaashan iyo sagaal qof dil iska dhaafay haddaad hal qof disha xataa ilaahay naarta ku gelinaya shiiqiyo boqol kaga dhigay hadduu ugu jawaabi lahay wanaag oo dhihi lahay inuu toobakeen ilaahay cafiska iska lahee ninka shiiqa wuu noolaan lahaa ninkaana ilaahay baa wanaaggiisa iyo xumaantiisaba kala saari lahaa heer waxa uu gaaray shiiq kale markuu u tagay looga qeyb wanaagsan looga faray oo wanaaggii uu samay meeshii uu joogana uu ka hajiray in labada malaa'igba isku dagaalaan anagaa ku xaq leh iyo anagaa ku xaq leh kulle sida ay culammada noo sheegeen waay aniga cilmiyaan soo bartay ma dhahaye
قف دي وحلو شيغايو وانا قال لو شيغا ولال كيغا تاي اسلام ما تاي قف شيخ شيغانا يا تاي اني ان كو غف مربي ان كو جواب انا مدبي ما انا كو جوابي كري واد ايغا علمي بدن تاي واد ايغا ارت دهر تاي واد ايغا وناغسان تاي لكن وخا فيعن قف ولالكا هدي او جهل يحي ان افتينك اديغا وخا اد كو تستو هدي ان علمي كسين علمي ابر اني غارالكا اي سو فديس علمي ابر الهنا قيرها كسيان كلياي كلي واحد او غفتي قف ولال اه واحد او غفتي reer waxaad u gaftay bulsho waxaana ka sameeyna dhaxdooda kulay isku laaban ku dhilay wa salaamantina saaxiibtida qaliga ah hadii aan gafeyna igaraal noqdo bin aadan baan ahay qaladu iga dhici kara baba jay shahaadada youtube ka mar hor u qaatay 300 iyo 100 iyo 100 qofood baa ku xiran baba jay oo muhaadara diiniye youtube kiisa soo dhigay qofkii ii keeno abaal marin buu leeyahay hal qof oo Soomaaliya oo baba jay youtube kiisa maalin intuu baraha bulshada soo galay ilaa maanta ninki ii keeno $1,000 buu leeyahay $1,000 aniga salaad maxamuud haasiinay baba jay wiigan gudhiisa wuxuu soo dhigay wiil yar oo aan waalid u nahay oo 12 jir ah oo ka waalay markaas uu leeyahay waxa soo baxay fanaan weyn yaabka adduunka waa wiil yar oo loo baahnaa inuu wiiraado war quraanka baro war quraanka baro war asdis ee wax qore wax akhri xilligi aad wax baraysa ku jirta xilligi aad fan iyo balaayo gelin lahayd kuma jirtid wiilkaygiyo wiilka aan dhalay oo kalaan ku waan ina ma dhihine wuxuu uri soo dhawow ilaysu waa shaydaan balaayo ka shaqeeya babajay wa ninkii la aaday dibada haweenay ajnabi ka ah oo gaari ku riixayso ayuu wuxuu ka baxay airport-ka magaalada Muqdisho suu neerbu dhoofay marqaati idinka ayga wixii muslima ay ilaahay yaqaan ayga marqaatiya baba jay maxaa u leeyahay isin li caato baba jay bishii ramadaan maalinkay dhamaatay ninki xusuusto taariikhdi dib u fiiri baraha bulshada gala maalinki shawaal oo kow ahay 30 maalmood baa la soo soomay soomki hore 30 laba soomay yaa sheekh xasan 30 maalmood baan xirnay baba jay maalinkii bisha shawaal kow ay ahayd dadku maalinkiina way soomnaayeen quraankii akhrinayeen salaadaha waajibaadka ay ilaalinayeen sunnooyinkana way ilaalinayeen habeenkana qiyaam bay taagnaayeen sadaqadana way bixinayeen maalinkii bisha shawaal ay kowga ahayd amaama almala ayu xaskiisu ku noqod imaa ninka la yiraahdo baba jay ima ama ummada hortooda ummadii uu dabaal degaysay ciidi ayuu yiri xaaskaygan laba filan u sameynaya war baba jay uu jahil baatay war muqdisho riskiya ka jira war mobeeladiya la isku dilaya war hadaad xaaskaaga dahab rabto inaad siisanin wala dhumo ana runtu ku sheegay wallahi muqdisho dhiba ka jira maanta ninka inta ummad soo hor istaajiye xaaskiisa yiraahdo dahab baan siinaya waa nin ka dhacsan waa nin waalan waa nin jaahil ah waa nin waxa muqdisho ka jira aan war u haynin markaasuu wuri laba filan markaasuu xaaskiisa shumas tac ku siiyey waa laga aamusay carruurtu maxay dhahaan alcaadatu muxakama wuxuu markay caado naqdaan dadku way ka adkaadaan haddii laga aamuso munkarka munkarku macruuf wuu noqonayaa marka lii caato maqaldan yahay mase waa saxsan yahay jawaabdu waxa weeyaan lii caato wuxuu ku qaldan yahay asagoo muslima inuu munkar meel fog ka soo safriya lii caato muqdisho ma degna inuu meel fog ka yimaado oo ka yimaado wadan meel ka baxsan uu yiraahdo muqdishaan ku qabani show wuxuu og yahay munkarku inuu suuq leeyahay